warkala maanay waxa la yiri boqor ayaa hadda ka hor waxa uu soo saaray amar uu haweenka dul dhigay kaasoo ku saabsan inaysan xiran karin dahabka haweenkii waxay ka biyo diideen amarkaas waxayna si laba jibaareen oo ay ku talax tageen xirashada dahabka boqorkii waaga ayaa ku bariyay tala ayaana ku cadaatay meel uu wax ka bilaabana uu garan waayay haddii uu amarkiisa ku adkaysto dhibaato ayaa imaanaysa oo dumarkii oo dhan ayaa ganaaxay ciqaab mudanaya waana arin ay fulinteedu adkaanayso haddii uu go'aanka ka noqdana waxaa loo arkayaa boqor aan awood lahayn amarkiisuna uusan soconaynin lagana adkaaday marka laba daran mid dooro ayay xaaladu la gaartay wuxuu isugu yeeray la taliyashiisa waxa ay ku kala qaybsameen labada daran mid uu inuu qaato waxaana goobta ka maqnaa la taliyi uu boqorka ku tuhmayay maskax iyo xikmad badan wuxuuna faray in degdeg loogu yeero la taliyihi gaarka ahaa markii uu yimid waxa uu boqorka kula taliyey inuu go'aankiisa ku adkaysto hase yeeshee waxa uu soo jeediyey in amarkii hore lagu lifaaqo amar kale boqorkii ayaabay waxa uu yiri oo uu rumaysan waayey in amarkii hore socon waayey mar kale amar la dul dhigo waxa uuna soo xasuustay timirtii hore dab loo laayahay sidee ayuu noqonaya amarkaasi cusub ayuuna la taliyihiisa weydiiyey wuxuuna ku jawaabay la taliyihi waxaad amartaa in dumarka jalaqsan ee quruxda badan aanan loo ogolayn inay dahab ku labistaan maadaama aysan u baahnayn haweenka laga quruxda badan yahay iyo kuwa da'da ah oo keliya ayaa loo ogol yahay inay dahabka xirtaan maadaama ay u baahan yihiin wax ay quruxdooda ku bilaan da'dana ku qariyaan boqorkii fikirkii wuu la dhacay wuuna qaatay waxaana amarkii uu fulay sidii loo baahnaa markii uu faafay amarkii haweenkii oran waxay si dhaqsi ah iskaga dhigeen dahabkii iyada oo mid waliba ay isku haysato inay qurux badan tahay da'deeduna yar tahay sidaas daraaddeedna aysan dahab u baahnayn xitaa kuwii isogaa inaysan qurux badnayn way ka hareen xirashada dahabka si aanay faashar u noqon culayskii boqorka saarnaa sidaas uu ku degay amarkiina ku fulay war dahabkii miyaa qaaliyoobay war boqorkaasi inuu kaliya talaysa hay aniga ii muuqata warwarka ku soo boodinine Jaafar Kuukaayo sheekada qoray waxa uu yiri madaxdu waa inay talada ka qaataan kuwa murtida iyo maskaxda oo saaxiibka ah ee aanay guulwadayaasha u camiraan wax ka dhageysanin war Cabdikuusa waxa kale la yiri talaan run ahayn ma toosi kartaa tabaan xeel lahayn ma taaba gashaa tiiraan la adkayn ma taagmi karaa tufaan xaq ahayn tahliil ma gashaa tiiraan la aqoon ma ku tarantaa arya dalabo waxa kale la yiri talaan taabiya xeel lahayn turuq ya xoog ku toosime talaan tab iyo xeel lahayn turuq ya xoog ku toosime war Cabdulla waxa kale la yiri talakeen ahaa ama tal raacaa wali kale leeray talaadaan la ruugin waa lagu rafaada warba wataa adiga ku nool iyada wax u tadaama jidho war kale maanay waxa kale la yiri talada adiga ku nool hadaan la wadaagin talo tanaasul hadaan u iman tan iyo to iyo tan kale hays oranteen qaadana tii wacan aan lagu heshiin tusaalahaan bixinayay toban wiil ii isagii markii goob looga tagay ninka tagay wuxuu ka tagay tiraabtii ugu dambeysay markii aan tabar hayay anigu tala ma aanan hayn maanta aan tala hayna anigu tabar baanan hayn ninka tagay wuxuu ka tagay yey noqon taladeena guud talada adiga ku nool shalayna wax nooma taro waratalay masiin lahayn taladaan la ruugin waa lagu rafaada warkala maanay waa falantiine dadka xalalka haya tala raac laga ma rabee tala keenaa laga rabaa war walaweynay aniguna tusmaysto qeyrkay halku tegay u taabaabul shayste kala maanay waxaa la yiri talooyin aadmiga la siiyey maantadan la joogo 20 qodob ugu muhiimsan koow ku bilow maalintaada salaada subax iyo ducooyinka aroorta si aad u hesho horumar iyo badbaado laba wad istighfaarta sababtoo ah waxay tirtirtaa dunuubta saddex joojin ducada waa xariga badbaadada ah afar xasuusno waxa tiraahdo malaa'ig baa qoreysa ah shan niyadaada wanaaji xitaa haday meel xun ay xaaladu kula marayso lix faruhu waxay ku quruxoon yihiin in lagu tasbiixsado toddoba hadii uu kugu bato welwalka iyo fakarku waxa tiraahdaa allah mooye ilaah kale ma jiro sideed ku gada lacagtaada ducada danyarta iyo jacaylka masaakiinta sagaal
dagaal sujuud qashuuc leh oo aad ku dheeraato ayaa kaaga fiican daaraha quruxsan ee dunida. 10 ka fakar intaadan oran sababtoo ah waxa jirta oraah meel xun ka tuurta ee 12 iska ilaali habaarka kan dulman iyo ilinta kan waxba aan awoodin 12 intaadan wargeyska akhriyin akhri kitaabka alle 13 sabab u noqotoosnaanta reerkaaga 14 naftaada daacadda alle ku xariiri naftu xumaatay amartay 15 dhunko calaalaha labadii ku dhalay aad liibaantide 16 dharkaaga duugoobay masaakiinta waa u cusayb ay ahilmaamina ku sadaqayso 17 ha aroon sawto ah nolosho intaad filayso way ka gaaban tahay 18 waxa kula jira kan ugu awood badan uguna deeqtoon oo Alla ah 19 albaabka aqbalaada Alle yeesan ka xirin macaasidu ugu dambeyntii qadabka 20aad waxa dhibaatada u kaalmaysato waxa ugu fiican salaada yaa ku saban adduunyadu ay salaadu ka tagna hore loo yiri wartaladu ma dhamaatay inta la siiyo madaxda afrikaanka wuxuu yiri shan qodob ah madaxda afrikaanka looga baahan yahay haday nidaam sax raban koow inay sameeystaan la talayo u qaabilsan waqtigii la doortay oo markasta xasuusiyo inta hameenay u hartay iyo qorshayaasiisa iyo wixii uga hirgalay laba inuu sa dhibsan mucaaradkiisa qodobka saddexaad inuu xasuusnaado mar uu loogu yeeri doono madaxweynihii hore oo raad fiican uu ka tago afar sida dunida hormartay madaxdooda dadka runta ugu sheegan inay shacabkooda runta kala hadlaan iyo ugu dambeyn qodobka shanaad ugu muhiimsan inay fulaan afartii qodob oo hore warbilaashada daaleysana madaxda afrikaanku waxay aad u nacbiyeen aan la yiri waxay horey u ballan qaadeen in la soo xasuusiyo hadba war walaweyn ay waadaleysane talada Soomaaliland way midaysan tahay madaxweyne Muuse Bixin wuxuu yiri Masar tan sheegsheegaysan waanu la dagaalamayna oo baa wasiil go'a cadaan u qabsanayna miyuu yiri arriyadaha kala maaneysa Magay Cabdullaana waxa uu yiri hoow qoflaaga waayay waajibson ya wadaala warsaha qoflaaga waayay waajibson ya wadaala warsaha warbo kala maane war ma haysaaniine jabhada faana Ethiopia ka dagaalanta waxa lay Abiy Ahmed ay dhunta u galeen hayaa ma faanka yabeentay ay bilaabeen barnaamijka hadsoo ma gaareen arwa kaas Abiy Ahmed sayna hatta gamay dhahan war ma Soomaaliland bay ixtiraafeen warwalgeen warka wa dhaxar dhaane jabhada faana waxa lay Abiy Ahmed bay dhunta u galeen dhawrki maalmooda la soo dhaafayna boqolaalka madciidamada Ethiopia kurka ka gooyeen dagaaladii ugu dambeeyay waxa ay ciidamada dawladda Ethiopia kula galeen hadka ay Suudaan la wadaagaan war jabhada faana xitaa ardisabay madaafiic ku garaacan war madaafiic Muqdisho lagu soo riday dheemishii ahaayeen ada yiri oo kaali marwel bun geedka sadegaan iyo geedka sadegaanana ni hundiriisay war kala maane war ma haysaane waxa la yiri wadahadaladii Soomaaliya iyo Ethiopia ee Turkiga ka socday marka lay bilaabmayaan 17ka bishan Cabdiguusow Soomaaliland ma la socota oo hadda ma waxaan nalada wasiir fiqiga Ethiopia hor fariisanaya war Soomaaliya hore u sheegtay in Ethiopia hor fariisanayna ilaa ay ka noqoto heshiiska ay la gashay Soomaaliland kala maane hore ba waxa loo yiri waxaan haadan lugu heshiin hadhow qof loogu helima hadda waxaan lugu heshiin hadhow qof loogu helima war xisadda siyaasadeed ee gobolka war kama haysiine dawladdi Masar diyaarada dagaal ay raasataan la yiri oo baa Ethiopia ay weerar hayaan oo kaali Masar ta koonfur galbeedahan wadaana war Masar ay hadda faa'iido naga helaysan waan isugaynaa oo kaalaya war warkan ku soo boodinine Masar waxa la yiri shiinaha waxay la galeen heshiis ay kula wareegaysa diyaaradaha dagaalka ee Jinju ee J-10 la yiraahdo diyaaradahaasna waxaa la barbardhigaa la yiri nooca F-16 ee Mareykanku sameeyo Masarna waxay noqonaysaa la sii yiri wadankii ugu horeeyay Afrikaan ee diyaaradaha dagaal ee noocaas ah hela hadda wabiga Nile iyo xaaladda geeska Afrika Ilaahay baa ka warqaba sida ay noqonayso nawar wala weynay haday diyaarada la isku faanay ay gaadhey iga walay taarikasta saaramaan soo istaareyna arriyada kala maanay waxa la yiri shabakad shabaab oo gobolada Waqooyi ugu socday falal argagixisa inay ka fuliyaan ah maxkamada ciidamada la soo taagay suutaana hal hal u warsaday mid kamid oo nin weyn oo Jarmalka ka yimidna waxa uu yiri anigu badarkaan u ilaali jira ee ma ahayn in dagaal gali kara sababtoo ah naafaanayo ishaas ad u jeedaan waa la ahay lugtana biraa igu jira waa arki kartiin mugayga horena waxaan ka imid oo yiri togdheer magaalada Burco ku kalena waxa uu yiri magaalada Hargeysaan iskool ka dhiga jira waalidkayna waa igu ogaayeen inaan aado sablaale ma sawirkan ad u jeedee madoobaan calanka shabaabka hoogaan hayna mugi Muuse Bixin badda bixiyaan yaqiiro dhayaan banaan bixi shabaabka ka qayb galay xeer ilaalintu waxay soo bandhigeen dadkan oo dhan oo inay ahaayeen shabaab nuuci ugu qatarta bannaay loona tababaraya inay umada rogaan
ان هذا وحان لنا شر قدبر شيدان حجابا ولي ليغ جري شدو شروكا كرا شر ولا شيقي لوا